geesyaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad iyo maalintii labaad biyo dhaamin oo suubi qoysaska danyarta ee kunool kaamamka yaalan waqooyiga magaalada Baydhabo. Kaamamka hanana tu ee magaalada Baydhabo ayaa weyba kunool qoysas danyar ee abaartaha ku bugtaaladay deegaanadiyo haanasan hata baahi aan qaban raashinka iyo biyo. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sare guuta Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow markuu is aragay baahida biyo yaraanta ah haysta qoysaska danyarta iyo waliba uu is amarka biyo inta gurmad biyo dhaamin ah lan soobi doorka ciidanka gurmadka lan ku qayb qaada. Qoysaskii danyarta ee lamada booydood biyo linjay yaa un kuma hanagay Taliska qaybta lixdanaad gurmadka biyo dhaaminta iyo un fideenga alxamdulillaah ilaahay ama hadla biyo ka dharagni ilaahay ama hadla hanu oo manaalne oo ngana dilaay geek biyo ka dharagni mahad isho kuro ilaahay ama hadla alxamdulillaah siin mahad nagi ilaahay ama hadla alxamdulillaah qabaabni ilaahay ama hadla isho kuro laa aa mahad isho kuro ni laatin iidan kaang mahadayne ilaahay dawlaa alxamdulillaah shukrilillaah hatana gargaar isinsin ka faraan mayba eedanka faraasigna bii oo naana geysi oo hana geyseen ciidamada militaryga qaybta lixdanaad iyo bii hana geyseen alxamdulillaah walko oomanay eed iyo tiisiin baraga haytan yaan ka mahadsinin ogoltumee fartana ka salaamin biyoona niishaan dhiba qabne dib shoko jarnay qaybti lihaada biiniishaanti dawladda saasa ilaahay inka mahadiyaan ayoonka mahadiyaan asantiin oo manayni iyo niishaantan hadii aad galatiin horti oo manahay eedan ku wabigeeke walki liibani eedan la baro aysidi meel aad wasayn doayni Taliska Qeybta lihimada biiniishaani kama hasanyi an kama hadiyaan ma hada koodna iska leey ilaahay dawladaha iska leey horta aanay abaare arlaada ka jirti ilaahay ma hadle amaysiin ka mahadiyane iidamka qaybta lixdamaada biiniishaanti biyo bacad jo horta laankii bii haysto bari gal ka haysto meeli biiba la kuway horta bari galba ma le baadiidi abaare ka dheedi gaaji taala badar humi dheedi ma doorti jirgaamadiisa 2000 shilin la 2000 shilin noo gadaa haddi geeka may ma had ka haysane ciidanka hooga dalka qaybta lixdamaad intii lambaydood biiniishaani jirgaankii lankii 3000 shilin noo ka beeray geeka inay aragtay beesadii uu noo qaaday luwaysanya in la kahayna tiidii kala may odsadaane eedan baareeytii eedanka hooga dalka qaybta lixdamaad may ka odsadaane anay aragtay dadkii baadiha ka barac ka hi od dhibaataysan gaajaysan jirgaankan haysana digsidan haysana balaaskan haysana booshka galaan haysana walaalka u saadaha ka kor dagiileena aragtay minata la barayahay digsidii soo haysana kala dhagadahay ani maxamed hasan war dheer leero kaamka boora ma loo yiri qaybtaan aanu tu qaybtu wagooy ma asinin inta biibinin ka deegan baraka hortaba hortaba deganahay atana baraka horle aninka sii darsami aradade horta beed egis wajay biyo ba dhibleen ka jari el beer jiroon qorshe watin iski leeyardaya qaybti arada jirgaan anta laga baa jirgaan ku kala ku buuyo miyala jirgaanka laftisa aan baa leen haysan la fahantis jirgaanka laftisa leen haysan saabuun leen haysan tan leen haysan laakiin alxamdulillaah geeki maayn ka maadayna dad golaanay waan gurmitin in kooyan ma asinin boqolkiiba boqol eedan ma asinin maaragtay biya helni may fadaana inta jiilalkan ka dhimanyo ilaahay yar sidii geekan inay caawinay inay caawi tar is gaabtay lixdanaan ka maadayaan ilaahay khair siisi idaawada la seen gobada ma asin tin boqol kibi boqol gabe geega alxamdulillaah biisa jirgaasa dukaan loo gadaay ciidanka hooga dalka iyo ka maadayaan geeg biya helni baad ma qabna bii ma qabna abaaraha ne dheedi ma hada ka qabna mana tan faal ma qabna fsingeerka ma qabna baad ma qabna alaabta ma qabna jirgaame ma qabna keed maayni kuma hadiyana geegorta biya ma hadis abna idinkoo gudda ka bilaa idinkoo hoogir dalka ya biin niin sheene kaamka boora mid degna